afayeenka golaha baarlamaanka Itoobiya Tagesa Jaafo iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Maqale. Waa markii ugu horeysay ee muddo 2 sano ah ka badan uu mas'uul ka tirsan xukuumadda dhexe si rasmi ah u booqdo xarunta deegaanka Tagreega. Safarka afayeenka ayaa ku aadan ayaa la yiri guurgelinta hirgelinta heshiiskii nabadeed ee Pretoria ku dhex maray TPLF iyo xukuumadda dhexe. Deegaanka Tagreega ayaa waxa uu ahaa sanadihii u dambeeyay mid markaasi ee ka muuqatay xaaladda dagaalka iyadoo guud ahaan deegaankaas uu ahaa mid la maglay ah. Wafdiga dowladda Itoobiya waxaa hoggaaminayay afayeenka baarlamaanka, waxaana garoonka diyaaradaha ee Maqale kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Tigreega oo ay ka mid yihiin xubno matalaya deegaanka Tigreega iyo sidoo kale culimada qaybaheeda kala duwan. Wafdiga waxaa qayb ka ahaa xubno ka tirsan dowladda Itoobiya oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin agaasinno iyo sidoo kale waxgaradka qaybaha ka mid ah dalka Itoobiya. Tigreega oo hadlay ayaa sheegay in soo dhaweyntani iyo imaanshahani ay tahay mid markaasi u muuqato dadgelinta heshiiska, waxayna muujinayaan in dhankooda diyaar u yihiin wax ka qabashada colaadaha iyo sidoo kale xaaladda cakaran ee ka jirta deegaanka Tigreega. Adaxkin Gamaadiid, warbaahinta kulmiye Jujiga. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.